بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان واجنا لك أن يوتوب كاينو كلين هاي الناشنال تي في هدي أظهر إنه لجوج إنه قصو بيردا وذا هدي أظهر إنه لجوج تناد بنكو جو مهد علينا يا مركن إنه قصو لوادة وركي وجودا بي الصومال ده قرار كسو بحي لها عمر أو كعريسي وفدي كم مصبي واشنطن وربحين أمور تاسي قصو سنة يا داون دونتان عبد الرحمن ديره او واي كرسي غتيريس كيسو يهي هوب لبابو قول لباتاني افر سبب تي كدن بيسي ايا ايانا ايديسو قد بنايا حفيز كروبلا او كهر تغيه شيس او ريح يفرما جو او سامين لها دورشدا كراستا قدو حوغا السيرا ايا سو شعب حيا برامج وريد كيغا ايا نيدين كوغوسو باهن دونا قضبضا ايا قضبضي نوغوسو كرلو اياد برامج كا انت انكو قد جرنو كداوان دونتان بس ugu horeen waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo channel-ka subscribe ino saar muqaalkana la gareeyo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan intaasina waa codsi markana waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad hor dhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan inu ku bilaawnay Ilhan Umar oo ka tirsan aqalka wakiilada Congress-ka Mareykanka garahan gudiga arimaha dibadda ayaa qoraal kooban ka baahisay kulankii wafdiga madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi la yeesheen xubno ka mid ah gudiga ay ka tirsan tahay muqaalka wakiilka Congress-ka Mareykanka ee la kulmay wafdiga Somaliland ayaa soo bandhigay Ilhan iyagoo si la yaab leh iyo taxaddar leh u eegaya wafdiga Muuse Biixi oo ay kulan la lahaayeen waxayna xaaladu kulankaasi ku sifeeyeen wajiga aad sameeyso marka aad asxaabta ay soo saari kari waayeen lahjada wafdiga ajaanibta ah ayna u dhaqmaan sidii iyago oo muuqaalkoodu adag yahay wax kasta oo aad isku daydo si aysan wax kuu dhaafin ayay Ilhan ku tiri qoraalkeeda faalooyin badan oo qaar lagu eedeeyay qaar taageeraya oo qoraalkeeda laga bixiyay kadib ayay Ilhan fariin kale ku cadeysay in wax ay fahmi waayeen ay ahayd ujeedkooda balse Ingiriisiga ay ku hadleen uu fiicnaa Ingiriiskooda dhabti waxa uu ahaa mid si wanaagsan ayayna markala tiri Ilhan Umar qoraalka Ilhan ayaa ka cadeysay madaxda iyo taageerayaasha maamulka Soomaaliland oo uu qaatay in ay weerar ku ahayd wafdiga madaxweynaha Soomaaliland waxayna arintani ay noqotay mid si weyn looga doodo baraha bulshada Soomaaliland ayaa safarkii Muuse Biixi ee Washington ka faa'iideystay in senator sare oo ka tirsan Congress-ka Mareykanka ay soo saareen sharci muhiim ah oo isbeddel weyn ku sameyn kara habka Mareykanka ula macaamilo Soomaaliland senatorkan oo ka tirsan gudiga arrimaha dibadda ee senatorada ayaa soo saaray sharci loogu magacdaray Soomaaliland xeerka saaxiibtinimada Soomaaliland kaasi oo waaxda dibadda Mareykanka ku amray inay Congress-ka warbixin ka siiso la macaamilka Soomaaliland isla wararka Soomaaliland ka iimaanaya iyana ku gudu jirnaaye inta aanan ka bixinna xukuumadda Soomaaliland ayaa si kulul ugu hadashay saadka militaryga oo shiinaha ugu deeqay dawladda federaalka ee Soomaaliya taasoo shalay la wareegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya agaasimaha madaxtooyada maamulkaasi Soomaaliland Maxamed Cali Bille oo qoraal kooban soo saara ayaa su'aal ka keenay xilliga lagu aadiyay agabka militaryga ee shiinuhu siiyay Soomaaliya kaasi oo ku soo beegmiyay iyada oo Muuse Biixi booqasho ku jooga Mareykanka Bille ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in arintani ay tahay dandan si cad oo la doonayo in lagu carqaladeeyo xiriirka Soomaaliland Taiwan iyo Mareykanka sida ay hadalku u dhigeen qalabka militaryga ee Shiinaha u diray ciidamada Soomaaliya xilli uu madaxweynaha Soomaaliland booqasho ku jooga dalka Mareykanka ma ahan wax iska yimid balse waa daandaansi lagu carqaladeynayo xiriirka Soomaaliland ee Taiwan ee xiriirka kala dhaxeeya Mareykanka ayuu yiri agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulkaasi Soomaaliland dhanka kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo lagu wareejiyay qalabkan ayaa iyaguna horay u sheegay in taageeradan ay ka timid ama ay timid baaniraadi waqtigii munaasabka ahaa marka loo eego dagaalka culus ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab wasaaradda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay agab military u adeegsan doonto dagaalka adag ee kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya waxaan halkan kula wareegnay
kaalmo military oo aad iyo aad u muhiim ah in aan helno si aan ugu in aan helno si aan u kordhino dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa aan ugu mahadcelinaynaa dawladda iyo shacabka Shiinaha oo noogu deeqay taageeradan. Labadan dal waxaa ka dhexeeya xiriir walaalnimo ah oo soo jireen ah, ayuu yiri Wasiir Cabdul Qaadir Maxamed Nuur. Si kastaba, Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa marar badan hawada isku mariyay hadallo kulkulul, waxayna xiisadan ka sii dartay markii ay xukuumadda Hargeysa si toos ah xiriirka ula yeelatay Taiwan, taas oo si weyn ugu horyimid ama ugu horyimaadeen Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Shiinaha. Barnaamij wareedkayagaha ayaa daawanaysaane markana Cabdiraxmaan Dheere oo waayay kursiga tiriskiisii ahay hoob 124. Siyaasiga Cabdiraxmaan Dheere oo ah gacanyaraha la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waayay kursiga xildhibaanimo ee beeshiisa, kaasi oo tiriskiisu yahay hoob 124, isla markaana yaala Kismaayo. Cabdiraxmaan Dheere oo kursigan ku fadhiyay 12 sano ee la soo dhaafay ayaa sameeyay isku day iyo dadaalo xoogan si dib loogu doorto, balse uma suuragelin, waxaana ka adkaaday isaga iyo kooxda Fahad Yaasiin hogaaminaya Axmed Madobe. Ninkan oo isaga oo xildhibaan ah ku shaqeynaya sargaal ka tirsan Nisa ayaa sidoo kale isku dayay inuu kursiga ka soo wareejiyo deegaan doorashada Kismaayo, balse waxaa ka soo horjeestay beeshiisa oo ku gacan seertay damiciisa ah in la weeciyo ama loo weeciyo magaalo kale aan iraahde. Doorashada kursiga hoob 124 ayaa waxaa lagu wadaa in lagu qabto maalinta Isniinta ah ee soo socota. Waxaa loo xiray musharax lagu magacaabo Maxamed Nadiif, kaasi oo Cabdiraxmaan Dheere ugu horeeyay kursiga, waxa uuna ahaa xildhibaan 2004 ilaa 2012. Nadiif oo haatan qaatay shahaadada musharaxnimada ayaa sidoo kale mid ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, wuxuuna mar isku soo taagay xilka madaxweynaha walow aanan la ogeyn kooxda uu haatan ka tirsan yahay. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ayaa shaaciyay guddiga soo xulaya kuraasa kale ah hoob 204 iyo hoob 209, iyadoo gabi ahaanba tartanka laga reebay Cabdiraxmaan Dheere. Si kastaba, gacanyaraha Fahad Yaasiin ayaa arrintan u eersaday kaalintiisa ku aadaneed dagaalkii ay fila Soomaaliya la gashay Jubbaland kadib dib u doorashadii Axmed Madobe. Gabagabada barnaamij wareedkayaga ayaan ku sii saqaynayay markana waxaa baaqday ku dhawaaqista heshiis shaacin lahaa in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM la hoosgeeyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida ay ogaatay National TV. Hase yeeshee, heshiiskaasi ayaa waxaa aad gadaal ugu riixaya xafiiska madaxweynaha xilka ka ilaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, balse waxaa dagaal u galay in uu baaqdo xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, sida aan xogta ku helayno. Sida ay ogaatay National TV, kadib maalmo ay shirayeen dowladda iyo Midowga Afrika, ayaa go'aan lagu gaaray shir la isugu imaan lahaa shalay si loo shaaciyo heshiiska dhigaya in AMISOM ay ka hooshaqeyso taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse waxaa baaqashadaasi sabab u ahaa wasiirka Gaashaan Dhiga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Wasiirka ayaa baajinta shirkan qeyl ugu dhigay oo ugu faa'iideysa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odawa Yuusuf Raage oo safar degdeg ah ugu ambabaxay magaalada Baydhabo. Sababta labada xafiis ee Farmaajo iyo Roble ugu dagaalameen in heshiiskaasi ay salka ku hayso arrimaha doorashada kuraasta taala magaalada Garbahaare, sida ay ogaatay National TV, xafiiska Roble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ka shaqeynaya in dib loo dhigo shaacinta heshiiskan, sababtoo ah haddii taliska AMISOM lagu wareejiyo mas-uuliyadda, wax dhaqdhaqaaq ah ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM kama sameyn karaan halka ay ka dhaceyso doorashada kuraasta 16-ka ah oo Axmed Madobe uu doonayo in ay noqoto cilwaaq. Haddii heshiiskaasi lagu dhawaaqi lahaa, waxaa AMISOM oo la filayo in ay qaadato magaca ATMIS qasab ku noqonaya inaysan qaadin tallaabo aysan ogolaansho ugu haysan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay xilligan kala guurka ah ka hooshaqeynayaan SNA, waana taas sababta kooxda Farmaajo u doonayso ama u doonayaanba in lagu dhawaaqo heshiiskani. Si kastaba, waxaa ka hortagay in heshiiskaasi la shaaciyo wasiirka Gaashaan Dhiga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo dhankooda iyo Axmed Madobe
فإذا او أركان باقشادة شاعن تهيشيس كاسي حلوري جنتا وحينا الدور بذين إن او باغدو سيدا سينا اي عيدة مذكية اي كاتيرسان أميسون وسوغي كران أمني قد دورشادة لحي تبانكا كرسيه غربهاري إسلا مركانا اي سان أمر وقو باهنين تلسكا عيدن كحوق قدالكا سوماليات جوبلان ايا مالمهي دوا وذي ديار قروغا دورشادة لحي تبانكا كرسيه غدو ايا غو سوسارت ليسكا كراسا وحنا لافيلا ياه إن إيشا إسوئن لوكو قبطة عروق هذا لو أي دور كي مالمود وشركة سعودي جيدين وزير عبد القادر إيا تاليها عيدنكا ودوا يوسف راقي أي آد أوكال الدوانا وحانا لغاه ليهاني إن لبدو دبه أي آد أوكال فوقيهين سياسة دهان إن إيسان أموقن إن أي هال الدولة أي كودة ترسيهين ديبو ليس تشاع انتهيشيس كان أي وحا إسكو عراكتي أو غذال كريح أي حفيسكا روبله أميسون أحمد مذوبة يكي يبا ودهان ونغين تاقود بضياد كداواني سين دان لكا ان يوتوب كا ان كل انها اي ناشنال تي في هاد نقو عشو تهان نقو صوبير هاد دياد هوري نولو جوكتين ادبان كوكو مهد علينا يا انتا نقو كل مدونا مو قاركا كيسي حقرب بيذن كينا مدقليو.